السلام عليكم. الدقيقة عادية waxaana laga yaabaa inay ka qayb qaataan noloshooda inay wax badan iska beddelaan. Hal arrin oo kaliya ayaan idinka sheekaynayaa. Arrintaasina waxaa laga yaabaa in ay noloshaada wax badan oo isbeddel ay ku yeelato. Waxaan ku bilaabayaa qiso uu iga sheekeeyey saaxiibkay oon aad iyo aad iskugu dhoweyn saaxiibana aan ahayn. Saaxiibkay wuxuu igu yidhi waxaan lahaa caadooyin aad u xunxun. cibaadada aad ayaan oga gaabin jiray. mar walba oon isku dayo inaan wax ka beddelana oon ku fashilmi jiray. wax walbana waxay ku noqon jireen sidii ay horay u ahaayeen. waxyaabo badan oo khayr waan samayn jiray laakiin naftayda waxaan ku xaqiri jiray inaanan salaada subax jamaacada ku tukanin. sidoo kale ma aanan awoodin in aan qur'aanka akhriyo maalin kasta marka laga reebo bisha Ramadaan. sidoo kale adkaarta la akhriyo subaxii iyo galabkii waan ka cajisi jiray. sidoo kale waxaa ii fududayd caadooyinka xunxun. ballanta ma oofin jirin, carruurtaydana waxba ma bari jirin anoo og muhiimadda ay leedahay arrintaasi. waxaa ii fududayd in aan fiirsado waxyaabaha xaaraanta ah. waxaan waqti aad u badan ku lumin jiray Facebook maalin kasta. kuwaasi waxay ahaayeen arrimaha ugu badan ee i dhibi jiray muddo aad iyo aad u dheer. markaan isku dayo inaan beddelada 1 ama 2 maalin ka bacdi sidaydii ayaan ku noqon jiray, ilaa aan naftayda ka quustay inaan joogtiyana aan ka rajo beelay. laakiin waxaa jiray arrin igu soo noqnoqon jirtay, taasoo ah salaada subax oo aanan jamaacada xaadiri jirin, iyo nasiib darro marmarka qaarkood oona wakhtigeeda tukan jirin. go'aan ayaan qaatay bal in aan horta salaada subax jamaacada ku tukado. ma aanan ku mashquulin caadooyinkaygii kale ee xumaa. waxaan diyaar u ahaa inaan xoogga saaro salaada subax saan ku tegi lahaa masaajidka. waxaan bilaabay inaan arrintaa ka fakaro, su'aalada maskaxdaydu ku soo dhacaan. isla markiiba waxaan isweydiiyey maxay tahay sababta aadan salaada subax ugu tukanaynin jamaacada. jawaabtii ayaa ii soo baxday oo ah inaan dhafarta habeenkii ku daaho. maxaa keenay in aan dhafro ama habeenkii aan soo jeedo inta badan? waxaa ii soo baxday shaqada xilli dambe ayaan ka imaadaa. markii aan casheeyo Facebook baan galaa ilaa waqti dambe. waqti ayaan helay. waxaanan qaatay in habeenkii markii aan seexanayo aan kitaab soo qaato oon qur'aan akhriyo ilaa ay hurdadu iga timaado. sidaas ayaana xilli hore u seexan jiray, xilli horena u soo kici jiray, masaajidkana aan subaxii u aadi jiray, salaada subaxna aan ugu dadaali jiray si aan jamaacada u haleelo. waxaa dhici jirtay intaan tooso inaan haddana ku noqdo, laakiin waxaan isku waajib yeelay haddii aan hal jamaaco seereeyo inaan 100 bixiyo, haddii aan wakhtigeeda tukan waayana 200. waxaan dareemayay arrintaasi inay iyala dhibayso, laakiin waxaa iga sii muhiimsanaa inaan qasadkayga gaadho ahayd inaan salaada subax jamaacada ku tukado. alxamdulilah waana ku guulaystay. arrintii way badatay, waxayna gaadhay ilaa 500 oo riyaal. waxaana diyaar u ahaa inaan bixiyo, waayo qasadkayga ayaa iga muhiimsanaa. arrinta ugu muhiimsan ee i kaalmaysay waxay ahayd ducada oon badiyey. ilaahay baana igu kaalmeeyey, alxamdulilaah waana ku guulaystay. arrinta muhimka ee raba inaan sheego waxaa weeyaan markii aan bilaabay salaada subax inaan tukado, waxa allaali wixii caadooyin xunxumaa een lahaa halkii ayay iga hadheen. wixii aan sahlan jiray waan iska daayey, facebookiina waan yareeyey. waxaan bilaabay inaan salaada masaajidka aado. marmarka qaar markii salaada laga baxo aan qur'aan iska akhristo, masaajidkana aan wardi badan ku suubiyo. guriga markaan usoo noqdana adkaaru sabax wal masaa baan akhrin jiray. waxaan bilaabay inaan carruurtaydii wax baro. sidoo kale waan yareeyey waxyaalihii xaaraanta ahaa ee aan fiirin jiray, anoo ka baqaya in ilaahay ciqaabo ama salaada subax aan tukanayo layga reebo. saaxiibkay waa i soo fiiriyey isagoo ii sheegaya in uu guulaystay. hal arrina uu sameeyey oo ah salaada subax uu jamaacada ku tukadayna uu ku guulaystay. ilaa 10 waxyaalood oo xumaana ay daawo u noqotay hal xabbo oo uu sameeyey oo ah salaada subax ee uu masaajidka ku tukaday.